بسم الله الرحمن الرحيم لحي تبكي سبتمبر لبكن صدح يلباتن كوي تبكي بيش سبتمبر لبكن صدح يلباتن أبارا سديدي أما اللبدي في نوبة بعد المغرب أيا عيدة مدى أمانك أو كتشرة هول مالميت كودي عادي كاها يروندوين كي أي سمين جرين كارهان كو حسن انت عاصمة دا وإلا جرين مامول كديغان كدار السلام وحيق عانتو كسو ديغان غاري نوعي سوي هاي تويوتا غاري غانا داركتان غداش يدي يالا غاري نوعي سوي هاي تويوتا لان كروزل نوع صومالة دا اتقانو ليلى علاوي كاس وأي قوارشتو كسرين والحاق الحاسي واللي باتيان لنظم على السنين دقور استعمالان كل باتيان شعب صوماليات المسلمين أو حبك جلبسن إلهي مهدي عيد مدى أمانك يا جعانتو كسر دقي يجو آد وقف في جنا دقرت خوارشتا يعدو مدى صوماليات أيامهم بيسون بليجين أي عيدك وجعانتو كسر دقي جاري كاس وسيد هذا ركتان له لبط عرقو وكم إذا دورة حملاك دورة فضل عالك تاسوا dagar ay qawaarishtu isticmaalaysay inay ku soo dhaxmaraan ee danahoodana ku fishtaan gaarigaas aad aragtaan oo gadaashayda taagan waxa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayay ilaa 10 jirgaan oo 20 layaal ah oo ay ku jiraan baaruuda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaan TNT-da iyo sidoo kale dagar qabihii gaariga waday isna ciidamada amniga gacanta ku hayaan hadana waxa ku socota baaris la xariirta dhacdadaas iyo sida wax u dhaceen sida cadaaladda u maraan isagay intii kale to ay falkaan guracan ku lug lahayd sidaad ogtihiin qawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi ee waa neef guracan gida kama waabto waxa socda howlgalo ciidamada amaanka iyo ku difaaca iyo umada Soomaalida oo dhinac ugu soo wada jeesteen qawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo waxaad ogtihiin in kaymihi iyo meelaha ay ku dhumaaleysan jireen loogu tagay oo ilaa ku dhawaad 1000 km magaalada caasimadda la iska baxay oo halkaas kaymaha qawaarijtu lagu eryanayo marka si ay culayskaas isaga qaadaan ayay qaraaxyo iyo dhagar kale umada meelaha nabada ah ee caasimadu ay ka mid tahay u soo maleeyeen ayadana ciidamada amaanka oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed ayaa ka hortagaya ee kan kaliya ma ahan waxa hore looga hortagay daynay mid sidaan oo kale tahay qawaarishtu ee dhagar ku soo rareen oo rimay dadka inay ku dhibaateeyaan ee meelo kale ayaa sidaas oo kale looga hortagay marka hawlgallada noocaas ah waa si socon doonaan qawaarishna ilaahay idinkiis ee dalkan waa laga sifayn doonaa biidna ilaahay baari xilliga ugu dhow waxa Soomaaliya noqon doonta dalka caagan qawaarishta hawlgallada lagu la dagaalamayna gudaha iyo dibadba ka socon doonaan magaalada caasimada gudaheeda banaankeeda gobolada dalka ilaahay idinkiisna waxa rajaynaynaa in qawaarishta la soo afjaro biidna ilaahay baari xamsar raadiyay warbaahinta qaranka muqdisho fogaasiis farxadna hadii aad joogti dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand حوالات دول ريميت وحاي فريكا لك تدامان لعقها لو قدر بريمير ولا ايضا كو قاري سإنكير شان دقيقة كفاية سفر صدان ولعقها قدر اهر كاي ايدتك عجعش هاي بريمير ولا